kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax talaada 7 bisha Diseembar sanada 2022. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a wadahadal dhanka isgaarsiinta ku dhex mari doona madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo dhiggiisa Ruushka, kaas oo lagu waday in Biden uu Putin uga digi doono cawaaqib adagoo dhanka dhaqaalaha haddii Moscow ay xoog ku gashay Ukraine. Ganacsada rootiga samaysa ee magaalada Hargeysana waxay sheegeen inay waayeen cid kala hadasha cid ka tirsan dowladda oo ka hoos qaada cabashada ku aadan sicir bararka sii kacaya ee badeecadaha, iskuna dhaarsaday in ay hal qiimo oo keliya wax ku gadaan. Haddaba maxaa keenay inay isdhaarsadaan rootileyda Hargeysa? kulley dee wixii nagu kalifay unbaa meesha yaalla, dee bila aadanku wixinbuu isku aamina. Anagu maadaama tartanka igu adkaaday, warshadihii ay bateen ee aan kala aamin baxnay, ee dukaamadii waxa weeye isku kaaya dhufteen, waxa keliyaatay ee aanu aakhirkii aanu go'aansanay inaanu isku aamino waxay noqotay inaan maadaama dad islaamanahay kitaabka Ilaahay gacanta saarno. Hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in sanadkii hore uu sare u kacay cudurka malaariyada xilli cudurka safmarkae COVID-19 uu carqaladeeyay adeegyadii caafimaadka. Waxaad kaloo maqli doontaan gabdhaha Gaariso oo rafaadsan oo siday hooyo aniga oo kale ay yihiin oo markay umulaan kiilo badan ku darsamaan iyo si ay iskaaga dejiyaan ay aqoonin ee aad bari karto adina wax amaad ka heshaan isdhahay. Waa gabar goob lagu jimicsado oo haweenka u gaara ka furtay magaalada Gaarisa. qodobadaasi uu koo kale oo soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigu Cabdixafiir Ibraahim Cagayrna la socodsiinaya. Barse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faaduma Cali Abuukar. Mahadsanid Cabdifataax. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay madaxweyne Biden uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uga digi doono cawaaqib xumo dhaqaale haddii uu go'aansado inuu qabsado Ukraine. Sarkaalkan ayaa sheegay in Biden oo markaasi lagu wado in gelinka dambe ee maanta uu la hadlo Putin uu diiradda saari doono in ficilka noocaas ah ay ka dhalan doonto khasaaro aanan dhammaad lahayn. Ruushka ayaa 10,000 oo ciidan ah soo dhoobay xadka Ukraine, taasoo dhalisay cabsi ah in laga yaabo in Ruushku qorsheynayo in horraanta sanadka soo socda uu xoog ku galo Ukraine. Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa dhanka kale isku raacay baahida loo qabo midnimo si Ruushka loogu cadaadiyo inuu xushmeeyo madax bannaanida Ukraine. Waxa ay sheegeen in dhammaan dhaqaalahooda iyo awooddooda diblomaasiyadeed ay u adeegsan doonaan ka hortaga dandaansiga Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Shiinaha ayaa cambaareeyay hadalkii kasoo yeeray Mareykanka ee ahaa inuusan wakiilo u dirsan doonin ciyaaraha olimbikada xilliga qaboobaha ee ka dhacaya magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha. Safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa tallaabadan ku tilmaantay inaysan ahayn mid saameyn ku yeelan doonto ciyaaraha. Aqalka cad ayaa sheegay in go'aankaasi loo qaatay si loo muujiyo tacdiyada xuquuqda aadanaha ee Shiinaha. Maamulka magaalada New York ayaa ka doonaya dhammaan shaqaalaha inay iska tallaalaan xanuunka coronavirus. Shaqaalaha magaalada ayaa haatanba ku qasban in ay istallaalaan. Duqa magaalada ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay yareynta kiisaska sii kordhaya xanuunka COVID-19. ugu dambeyna, madaxa shirkad laga leeyahay Mareykanka ayaa la kulmay cambaareyn kadib markii qiyaastii 900 oo ka mid ah shaqaalihiisa uu shaqada ka eriyay xilli uu isugu yeeray shir lagu qabtay aaladda Zoomka. Fashaal gaag ayaa shaqaalihiisa u sheegay in haddii ay ka mid yihiin dadka loogu wacay shirka ay taa ka dhigan tahay in shaqada laga tiray. Warkii caalamkana waa inaga intaa Cabdifataax. aad baad u mahadsan tahay Faaduma Cali Abuukar, taasi aad wararka caalamka inala socodsiinaysay dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu dhiggiisa Ruushka uga digi doono cawaaqib adagoo dhanka dhaqaalaha haddii Moscow ay xoog gudaha waddanka Ukraine ay ku gasho. Mr. Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo talaada uu khadka isgaarsiinta kula hadlo madaxweyne Vladimir Putin, markaas oo ay ka wada hadli doonaan kumanaan ciidamaa oo hogaamiyaha Ruushka uu kusoo daabulay xadka dalkiisa uu la leeyahay waddanka Ukraine. Haddaba wararka BBC da umurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Axmed Mursal Xuseen. toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ameerikaanka ayaa si cad u muujiyey qeyladhaan ku saabsan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ayaa hoosta ka xariiqay in Mareykanku uusan ogeyn in Vladimir uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ku saabsan tallaabo militari.
hasaahate waxa uu sheegay in madaxweyne Biden uu damacsanaa in Mr. Putin uu cadeeyo inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah macna leh oo waara hadii duulaan lagu qaaday Ukraine. Sarkaalka ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay si dhow la shaqeynayso xulufadeeda Yurub si la isugu dubarido jawaab xoogan, inkasta oo sarkaalkaasi aanu faahfaahin nooca ay noqon doonto cunaqabataynta. Xogayaha warfaafinta ee aqalka caad Jane Psaki ayaa ka hadashay wadahadalka dhanka telefoonka ah ee lagu wado inuu dhex maro Biden iyo Putin mar ay warfidiyeenada la hadlaysayna waxay tiri: waxaan oran lahaa ujeedadeenna ama ujeedada madaxweynaha waa in mar walba diblomaasiyad wax lagu maamulo lana yeesho wadahadalladaas. Waxaanu si toos ah ula yeelanaynaa hogaamiyayaasha Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda toddobaadkii hore ayuu dhigkiisa la kulmay. Wadahadalladaasna heerar kala duwan ayay leeyihiin. Madaxweynaha ayaa berri la hadlaya madaxweyne Putin, balse haatan waa in laga fekeraa ikhtiyaaro kala duwan. Aqalka Kremlinka ayaa beeniyey in wax ujeedo dagaal ah uu leeyahay, wuxuuna reer galbeedka ku eedeeyey daandaansi dagaal. Dmitri Peskov, xogayaha warbaahinta ee madaxweyne Vladimir Putin, ayaa isagu dhankiisa sheegay in wax wanaagsan ay ka filayaan wadahadalka walow xiisadii ay taagan tahay. Aad ay u adag tahay in wadahadallada laga gaaro wax heshiisa. Xaaladda taagan ee la xiriirta xiriirka labadayada dal ayay adag tahay in xal loogaga gaaro wadaxaajoodii qaadanaya dhowr saacadood. Waxaan rajaynaynaa in labada hogaamiye ay u suurageli doonto in mid walba walaaciisa uu soo bandhigo oo walaacyadaas si cad laysula qaabeeyo kadibna laga jawaabo. Balse Mareykanka ayaa haatan uga walaacsan si ka daran sidii uu uga xumaa markii Ruushku uu weeraray Krimiya sanadkii 2014. Sarkaalka Mareykanka ah ayaa sheegay in aqalka cad uu qorshaha ku darsanayo in uu military ahaan taageero Ukraine iyo inuu qaado tallaabooyin uu ku xoojinayo xulufada NATO ee gobolka haddii ay dhacdo in Ruushku weerar qaado. Axmed Mursal Xuseen aday u mahadsanyahay warbixintaasi ayuu isku soo duway una la socodsiinay. Markana wararka Soomaalida aynu eegnay, ganacsada rootiga samaysay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay waayeen cid ka tirsan dowladda oo ka hoos qaada cabashadoodu ku aadan sicirka sare u kacay ee badeecadaha ka hor inta aanay go'aansan in ay kordhiyaan qiimaha rootiga. Muuqaal lagu baahiyey baraha ay bulshada ku wada xiriiraan ayaa muujinayay qaar ka mid ah ganacsada rootiga Hargeysa oo isku dhaarsanayeen qiimaha rootiga la kordhiyo oo qiimaha isku mid ay iibiyaan. Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday Soomaaliland ayaa talabada ay qaadeen rootileydu waxay ku tilmaantay mid sharci darro. Hadalka ganacsadana wuxuu imanayaa kadib markii shalay wasiirka xigeenka ganacsiga uu BBC-da u sheegay in aanay jirin cid ka tirsan dowladda oo ay ganacsadaasi sarkeen. Haddaba Siciid Xasan Siciid oo ku hadlay magaca afka rootileyda oo ka cabanaya sicir bararka ayaa waxa uu kulanay xal yeesheen kadib uu waramay wariyaha BBC-da Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad. Kulanka ugu kale caawa wuxuu daagnaaon inaanu bulshada la wadaagno ee isbedelka ku yimid qiimaha foreignka, inaanu bulshada la wadaagno waxa weeye waxyaabaha sababay. Habeen hore ayaa soo saartay qiimo kordhin idinka oo muuqaal duubay oo arrintaasi sheegeen 500 kordhiseen ee dad badan aad bay uga hor yimaadeen. Dowladduna way ka hadashay oo arrintaasi sharci darro ku tilmaantay. Maxaa cusubeed idinku markaa maanta sheegtay? Kulley anagu waxaan doonaynaa inaanu bulshada la wadaagno oo faahfaahino waxa keenay, isla markaana fahansiino bal inta kordhkani waxa weeye gaarsiisan yahay. 2000 baan awal tukaamada ugu dhigi joognay, iminkana waxaan ka dhignay 2500, taasoo inta kooba dhawaa 500 2000 markaad u eegto waxa weeye waa 125 baan ku dhignay. Marka maxaa idinku kalifay inaad kordhisaan? Waxaa nagu kalifay dee kulay wadidda dadku way arkaan inay waxay ka sameysan tahay haddii dib ugu noqoto waxyaabaha aan ka sameyno oo dhan baa qaadiyoobay. Haddaan tusaale ku soo qaato sokorta daqiiqda naaftada oo dee oofanada aan ku dubnaa ku shaqeeyaan laydhka waxa weeye tuba way kordheen. Daqiiqdo kale kiishku awal wuxuu ahaa $18 iyo bar, iminkana waxa weeye $7 iyo 3 senti. Calaakiish waxaa ku kordhay $8 iyo 8 senti. Marka $8 iyo 8 senti loo eego intii awal ahaan jirto $18 iyo bara waxaa ku kordhay 84%. Marka waad garan kartaan waxa weeye inta wixii aan wax ka sameyneyna ku kordhay, inta wixii aan ka sameyneyna oo dhid ahaa anagu aan ku kordhinay, in weli ay aad uga hooseyso qiimahana waanu kordhinay. Marka taa iyo shidaalka aad ku sameysaan iyo waxyaabaha kaled ku darteen oo dhanba waxaad sheegteen in qiimahoogii ay wada kordheen, laakiin
waxa la idinku eedeynayaa tusaale ahaan dowladii oo kale maanta hadashay in ay qaabka dumartee qaab sharci darro uu yahay wadooyin sharciya oo la maray ay jiraan tusaale ahaan wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo in aad timaadaan ay ahayd wadooyinka maxaad u mari weydeen intaad keligiin go-aan qiimaha aad ku kordhinaysaan aad qaadanaysaan niyahow kulley hore waan ugu tagnay xabare saabka iyo bedesaabka xigeenkaba waanu la kulannay xubno naga mid a u tegaysay ii sheegeen waxa weeye waa kala hadleen in dowladdu waxa weeye nagala shaqayso sidii ay noogu samaysan lahayd noogu sameyn lahayd iskaashatada basaska oo kalaa markaa noola shaqayn lahayd qiimaha hadday noqoto iyo nidaamka aanu shaqaynayna hadday noqotoba laakiin wax midho dhala ma yeelan waxa kaloon isku dayna inaan wasaaradda maaliyadda u tagno oo wasiirka maaliyadda la kulanno ma kadib markii aanu aragnay isbeddelka maciishadda ku yimid si markaaba dowladdu noola eegta inay waxa weeye cashuur dhaaf daqiiqdi noogu samayn inaan la kulanno aan isku dayna codsi baan u qabanay inaan wasiirka la kulanno annagaa idinla soo hadlaynaa layidhi dhowr jeeg baan ku noqnoqonay weli cidnalama soo hadal cidna waxaa jirta xalay waxaa jirta kulan aada la qaadateen bara saabka iyo maamulka dowladda oo laydin sheegay inaad ka noqotaan qiimaha aad kordhiseen kadibna wadahadal kale iyo qaab kale arrinkiina loo galo ee arrintaasna aad diideen maxaad ku diideen arrinta may taas wax wadahadla oo aan dowladda shalay la yeelanay ma jirto iyo wax wadahadal oo na dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo noola hadalay wuxuu sheegay in laydin yeedhay arrinkaa ka noqda laydinku yidhi ee aada diideen arrinkaa anagu waxba kama ogin oo kulanaad la yeelateen ma jirto kulanna muu jirin waxaanu ku ognahay inay ma jirto cid nala soo xidhiidha inay ma jirto waxaanu ku wareelnay usaaka xubno naga mid a in la xidxidhayo xabsiga loo taxaabay sababta loo xidxidhayba waxaa lagu sheegay in aad diideen amarkii dowladdu idin siisay ee ah markii la idin yeedhay go-aankaa bal horta ka noqdo waxaanu diidnadaayo dowladda xitaa waxa aanu u kordhinay waxa nagu kalifay waxba cidiba nagama weydiin keliyaata dusha waxaa naloo saaray eed marka bal haddii aynu dib ugu noqono maalin habeennimadii muuqaalkii aad soo saarteen qiimo kordhinta ahaa waad isdhaarsanayseen arrin dadka kahoosu bay ahayd marka arrintaasa arrinta dadka aadka u saamaysay ahayd idinka maxaa idinku kalifay inaad isdhaarsataan kulley dee wixii nagu kalifay un baa meesha yaalla dee bila aadanku wuxunbuu isku aamina anagu maadaama tartanka igu adkaaday warshadihii ay bateen ee aan kala aamin baxnay ee dukaamadii waxa weeye isku kaayo dhufteen waxa keliyaatay ee aanu aakhirkii aanu go-aansanay inaanu isku aamino waxay noqotay inaan maadaama dad islaamanahay kitaabka ilaahay gacanta saarno markaasoo looma qaadan karo in aad dadkii oo dan yar oo bilaa dhaqaale ah aad u heshiinayseen ood isu dhaarsanayseen inaad qiimaha ku dallacdaan dabcan dadka qaar way u qaadan karaan laakiin qofku og waxaanu ka samayno rodhida waxa ku kordhay uma malaynayo waxaa jira muuqaal aad dhaartii ka duubteen oo deedna baraha bulshada aad soo geliseen arrintaas iyada ujeedadeeduna haddaabaad ku heshiinayseen maxaad usoo baahiseen dabcan waxa weeye waa ta keliya anagu aanu kaga duwanahay shirkadaha maanta waxa weeye qiimayaasha ka heshiiya ee waddanka ka jira marka waxa weeye anagu waxaan dadka kala duwaneyn oo keliyaata sidii aan u heshiinaynay unbaan ummadda la wadaagnay marka cid kasta inay ogaato dowladdu ogaato baarlamanka lagaga hadlo wax kasta oo xaaladda waxa weeye wax lagaga qabanayana anaga inoo dan tahay waa tahay kaasi waxa uu ahaa siciid xasan siciid oo ku hadlaya afka rotileyda magaalada hargeysa uu waramay waryahayaga magaaladaasi sadiiq maxamed burmud facebook ee dhegeystayaal baan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen mid ay labaan soo qabtee nimcaan jaamac maxamed oo kasoo qoray magaalada burco xuulee ganacsada rodileyda ee magaalada hargeysa ee sheegay inay waayeen cid ka tirsan dowladda oo ka hoos qaada cabashadooda runtii waa tallaabo ay ku saxan yihiin waxaana haboon in xukuumadda ay hoos u eegto cabashada ganacsada rodileyda roodhiga samaysa ibraahim shariif bullow oo kasoo qoray dhadhaabsi waxa uu leeyahy ganacsada rootiga samaysa ee magaalada hargeysa ee sheegay in cid kala hadasha aanay jirin cabashada sicirbararka aadka usii kacaya ee badeecadaha waxba soo kordhin mayso laakiin waxaa ila haboon buu yiri in shacabka ay u turaan rootileydaas oo qiimaha ay hoos u dhigaan waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha b b c ee facebook BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. saacaduna haatan waxay dultaagan tahay 7:11 iyo weliba 35 waqtiga bariga afrika. warar kale ayaa inoo soo socda, balse markan iyadoo muddo bilooyin ay ka harsan tahay waqtiga kama dambeysta ah ee dowladda kenya u qabatay inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee dalkan, ayaa arrintaasi waxaa ka dhigaysa hay-adda ee dhakhaatiirta aan xuduuda lahayn ee MSF loo soo gaabiyo. hay-adda waxay ku doodaysaa inay tahay in si deg deg a xal loogu helo qaxootiga ku jira xeryaha dhadhaab, kuwaas oo halis ugu jira inay waayaan kaalmada yar ee ay haatan helaan. warbixin hay-adda ay soo saartay ayaa waxay tilmaamaysaa in 3 sannadood ee lasoo dhaafay ay aada hoos ugu dhaceen qaxootigii soomaaliya dib ugu laaban jiray iskood, arrintaas oo kusoo beegantay qulqulatooyin sare u kacay
barakaca iyo weliba abaaraha ku dhuftay soomaaliya. Haddaba geediye cabdinuur waxay ka mid tahay dadkii qaxootiga ahaa ee dib ugu laabtay iskood soomaaliya 4 sanadood ka hor, balse haatan dib ay ugu soo laabatay xeryihii dhadhaab ee madoob ay ku nooleed markaas, oo khadka taleefanka ay ugu warantay axmed bader. Xarada dhadhaabaa nagala qaaday, waxaana la geeyey Kismaayo. Kismaayo markii nala geeyey Kismaayo degan uma lahayn, waan ka baxnay meel jubada dhexdaleeya oo bu-aala leen degnay. Bu-aala markaan tagnay inqalaab weyn ayaan la kulmay. Haye, dhibaatooyinka aad la kulantay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inqalaabka aan la kulmay wiilkii ii weynaa curkay ahaa, cidda inteeda iga wadatay. Marka halkaasi aad tagtay, maciishada iyo noloshii aad la kulantay bal nooga sheekee. Ismaayo markaan tagay wixii oo raashinaana la siiyey oo waxsoo dhaweysaana la siiyey. Ismaayo 6 bilood aan deganaa, waan ka guuray oo meesha jubada dhexlaley oo bu-aala laley oo shabaab deganaan tagnay. Shabaab meesheeda markaan tagnay anoo 4 bilood un fadhiya ilmaha dugsi keenaa liidahay, ilmahaan waday. Marka wiil halkaasaa ii weynaa inta kale bilcaanay ahaayeen. ilmaha keenaan le ilmaha dugsi lii geey ilmee markii dugsi la geeyey laba ataxaan wiilkii haduu baatay amin subaxa salaadi baawar maa ilinka loo soo istaajiyey waa laga qaaday. Marka yaa kaa qaadanaya? Sababaa qaadanaysa waxay dhaheen maxaa loo qaadaa tababara loo qaadaa ciidana laga dhigaa. Markaas dil iyo waxay igu sameeyeen markaa cunug aan la qabsaday 17 habeen aan xirnaa. Markaa dhibkaas aan la kulmay marka waan haan waayey ilmaha iyo ilmaha anti kala tagay garay anigana meesha ilmaha waan ku haysan waayo waan soo noqday. Waa gartay. Markaad soo laabatay goormay ahayd? Sanadkee soo laabatay? Waxaan soo laabay berigii corona soo bilaabanay, 2 sanaan joogaaday, 24 bilood aan jooga. Markii xarooyinka laga qaadayo dadka kaarka ayaa laga qaadaa waa laga xareeyaa si dib loogu celiyo. Markii aad soo laabatay kaar sidaad ku heshay markaa? Markaan soo laabno wax oo dhaqaal oo aan la kulmo mase oo ehel oo aan la kulmay maraa, laakiin boosaa la siiyey. Dadka ehelka oo deganaa ayaa wax iyaga qaraamay, gurigoo waa la ii dhisay. Marka hadda boonana meesii kaar meesii xoogay dardhaqaal iyo biidhaamis waxaasaan ku noolahay waddanka aan ku jooga. Marka malihid wax kaar ah oo aad raashin ku qaadato? Kaar malihi boona malihi. Hadda aan kula hadlay shalay waxaan aaday xagardheer, aan aaday qaraabo doonaan u baxay. Dadka qaxootiga ah dowladda Kenya waxay sheegtay in ay dib ugu celinayso meesha ay ka yimaadeen oo ah Soomaaliya. Ka waran xaaladda Soomaaliya xilligan, haddii dib lagugu celiyo mar kale ama dadku ay dib ugu laabtaan, nolol caynkee ayay la kulmi karaan? Walaalo macaanow, dadka hadduu laabno danaysa, laakiin ani hadda Soomaali lafa ahaan dee Soomaali qaxooti haddii la burburinaada Soomaali uma socdi. Waayo dadka ninkii ku gubta ayaa ka sheekeeya, ani Soomaali waan kusoo rafaaday, dadkeeda waan soo arkay, qarxeeda waan soo arkay, dhibaatadeeda waan arkay. Hortay rag badan antii laisku xixiri lagu gowracay. Marka walaalow macaanow, ani hadda Soomaali dan weyno iigu jirto malaha. Ehelkina waxaan dhihi lahaa Soomaali waddan hadda oo intii nabadgelyo ay ka dhacayso waddan hadda loo noqonayo mahe. Bal hadda ka waran nolosha qaxootiga ee aad joogto, nolosha ka waran. Walaalow ani hadda waqti xaadirka aan noolo, hadda aan qaxootiga aan ku noolo, qaxootiga hadda Soomaali iyo qaxootiga ani hadda qaxootiga ay roon, qaxootiga waaweyn nabadgelyo aan guhelay. Hadda nin i haysta mase idacweynaya mara, haddaan baxo meel kale aan haddii la qabsado sharci keen la yidhaha ma ogi wax kaloo hadda i haysta maraha. Marka walaalow macaanow, hadda inta waan iskaga joogaa xooggay maan ku degana ma ogi wax hayada boonana mahaysi, kaar mahays, ilmo aabe ii malaha, waxad ehel oo hadda maanta aan ku tiirsano ii degana malaha. Ilaahay iyo waxaan u deganahay iyo xooggay aan ku deganahay. Markaad soo laabanaysay oo aad Soomaaliya ka soo laabanaysay oo dib xarooyinka ugu soo laabanaysay, qaabkee usoo laabatay? Maxaase kuu sahlay inaad dib ugu soo laabato? Waan fikirtinay baabuurta markaan fikirtinay, aan fikirtinay inaan meesha aan ku noolan kari. Markaan fikirtinay laan baabuur iska soo raac, ilmehe iyo wax ilaahay uunta hadda gogol ma soo qaadanay, xataa koobshaa lagu cabaya ma soo qaadanay, ilmaha maan la soo bugtaalay, shan cunug iyo ani waaye. Waan kaga soo noqdalay go-aankaas aan soo qaatay. Markaan soo noqona hadda 13 bari aan jidka kusoo jiray roob intaan la kulmaa dooqona. taasi waxay ahayd geediye cabdinuur oo u warramaysa wariyaha b b c da axmed bader. Markana hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyay w h o ayaa waxay sheegtay in sanadkii ugu horreeyey in sanadkii hore aan idhaahdo uu saraad ugu kacay xaaladaha cudurka malaariyada xilli cudurka safmarka ee covid-19 uu carqaladeeyay adeegyadii caafimaadka. warbixinteeda sanadlahaadi ee malaariyada ayay hay-adda w h o waxay ku sheegtay in 2020-kii la diiwaan geliyey 14 million oo xaaladood cudurkaasi ah, iyadoo 3 meelood oo 2 meel 96,000 ee qof ee cudurkaasi dunida ugu dhimatay sanadkii lasoo dhaafay ay carqalad ku timid dadaaladii daweynta iyo kahortaga ee cudurkaasi. hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegtay in tirada dadkaasi sanadkii lasoo dhaafay cudurkaasi afrika ugu dhintay ay 2 jibaarantay. haddaba si aan wax badan uga ogaano carqaladaha
fayraska corona uu ku reebay la tacaalida cudurrada kale ayaa waxaan wax weydiinay Dr. Usmaan Cali Gabose oo ka howlgalay isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Ahmed Nagaash. cudurka malaariyada ama duumadu say dhulka Soomaalida lagu kala yaqaano sanadkii hore intaanu koronuhu dilaacayna ama sanadkii koronuhu dilaacayay 2019 dadka cudurkaas oo ku dhacay dunida dhan marka la xisaabiyo waxay ahayd dad lagu qiyaasay 272 million. Marka la barbardhigo sanadkii ku xigay ee 2020 nambarkii uu kordhay wuxuuna noqday 241 million. marka qiimeynta guud waxay sheegaysaa in sanadkii koronuhu dunida sida baan u hayay ee 2020 inkastoona wali qiyaasay sanadkan cusub ee 2021 aan wali soo bixin, laakiin sanadkii 2019 marka la isbarbardhigo waxay muujinaysaa inay tirada koronuhu ay aad iyo aad u korotay intii lagu jiray waqtiga korona. arrinta marka korarka ma waxaa loo aaneynayaa in laga jeestay oo koronaha xoogii la isugu geeyey? haa walaal, waxa weeyaan malaariyada marka laga hadlayo shaqo uu qaban karayo dhakhtar ama hospital kaliya ma ahan, waa shaqo kor ka soo bilaabanto dowladda oo shaqo hoos u soo dhacday ilaa laga tegaya dadka wacyigeliya xarumaha caafimaadka, wacyigelinta warbaahinta, idaacadaha, meelahaas dhan marka la isku dabo waa shaqo loo qabanaya adigu si jamaaciya. marka mujtamacii iyo warbaahintii iyo bahdii caafimaadka wixii waxaad moodaa inay ka mashquuleen oo loo mashquulay koronaha iyo hawlihiisa wixii la xiriiraa, marka taasba waxay keentay in laga jeestay oo aan ahamiyad badan la siin malaariyada inta koronuhu jiray. marka taas ayaa keentay in cudurka uu aad farabato. markan waa tahay waxaa jirtay Dr. Cismaan in mar la hadal hayay tallaal rajo fiican laga qabay oo malaariyada lagaga hortegayo, tallaalkii halkuu ku dambeeyey waxtarkiisuse ma lagu kalsoonaan karaa? haa walaal, tallaalka WHO-da ayaa fasaxday markii lagu jiray 2020 waddamo afrikaana ayaa lagu tijaabiyey, waxayna muujisay in tallaalka RTS-ka BS101 uu yahay tallaal wax badan ka qabanaya oo inuu dadka ay ku dhacaan cudurka malaariyada hoos u dhigaya. marka guud ahaan wuxuu muujiyey tallaalkaas inuu yahay wax cusub oo dunida kusoo kordhay, wax badanna ka qaban karaya cudurka kaneecada ama duumada inuu hoos u dhigo. laakiin weli wadamada afrikaanka ahaa si fiican uma wada gaarin tallaalkii, si fiican mujtamacii iyo dowladihii uma wada qaadan inay tallaalkii la hirgeliyo oo muxuu ahaa lagu camal solo. marka waa wax kolley mustaqbalka la rajaynaya wax badan ka qaban doona ay tahay mujtamacii iyo dadkii dadweynihii inay aqbalaan oo dad badan laga tallaalo malaariyada. mar haddii xooggii la isugu geeyey ka hortaga korona duumadiina ay sidaa u fuday, kolley cudurro kale oo iyaguna fiday baa jira, midiyo laba haddii aad ka taabato. walaal, waxa weeyaan koronuhu dunida wuxuu ku keenay in ay dunida kala xidhanto, wuxuu ku keenay inay dadkii waaweynaa cudurrada la noolaa ay xarumihii caafimaadka ay ka baqdaan oo is yiraahdaan haddaad tagto ama wax kale kugu soo dhaca oo korona kugu dhaca. marka dad badan oo dunida u kala gooshayay oo durufo caafimaad u kala aaday caqabad bay ku noqotay oo xanibaadihii waxay keeneen inay dad badan cudurro ay la socon jireen ay dhibka ku keento, mid kalena way keento xaggii dhaqaalihii iyo mujtamacii dunida ku noolaa ay culays ka soo fuulay oo dad badan baa shaqada ku waayay. marka qofku inuu shaqadii waayay waxay ka dhigan tahay inuu daryeelkiisa caafimaadka ama kii ubadkiisa ama kii eelkaba una u helay muxuu ahaa lacag iyo qarash uu ku fangareeya ama ku maamulo si uu caafimaadkooda wax uga qabto. marka dhibaato xagga dhaqaalaha ee koronuhu keenay iyo dhibaato usug socodkii dunida uu koronuhu keenay, waxaasoo dhan waxay keeneen cudurro fara badan oo dadku la noolaayeen ee macaanka lahaa, ee dhiikarka lahaa, iyo cudurrada kale ee kansarka ku jira follow upkii ama dabagalkii cudurrada lagu sameynayay ay meesha ka baxdo oo yaraato. marka haa, baan ku oran karaa cudurro badan oo waxay jiraa iyaguna uu saameyn ku yeeshay korono. dhulka soomaalidu ay degto cimila ahaan ma jiraan cudurro u gaara oo iyaga laftoodu kordhay? horta malaariyada dhulka soomaalida deegaamo badan oo kamid ah duumada ama malaariyada waa cudurrada ugu badan oo dad badan laaya kuna dhaca. marka haddaad eegto warbixinta ay soo saartay WHO waxay sheegaysaa cudurka malaariya dadka ugu badan ee u dhintaba waa dadka sabsaxaraan afrika ka hooseeya, ee soomaalidu qayb ka tahay, ee nigeria qayb ka tahay. marka wadamada ugu faraha badan ee dunida boqolkiiba 90 wax ka badan waa afrika dadka u dhinta malaariyada. kaasi waxa uu ahaa Dr. Cismaan Cali Gabose oo waramay wariyaha BBC da Axmed Nagaash. markana magaalada Gaarisa aynu tagna, halkaas oo haweenaya ka furtay goob haweenka oo keliya ay ku jimicsadaan, halkaas oo ay ku bixiso tababar u sahlaya inay ku dhimaan culayska jirkooda saaran. arrintaas oo ay kula kulantay dhaliil loo soo jeedinayo ah in haweenka ay ka rido miisaan ka saaran. haddaba goobtaasi waxaa taga warbixintan inooga soo diray wariyaha BBC da Macawiye Maxamed Buraale. waa xarun jimicsi oo ku taala magaalada Garissa,
haween badan ayaa halkan u yimaada in lagu baro jimicsiga si uu u xoojiyo caafimaadkooda una dhimaan miisaankooda. Istarliin Maxamed Cabdi waxay muddo 2 sano ah haween ka baraysay jimicsiga, waa macallimad subaxii xarunta gaarka ku barta jimicsiga koox haween ah. Waxay sheegtay in waxyaabaha ku dhaliya barista jimicsiga ay tahay inay dhinta miisaankeeda oo korday, isla markaana magaalada aysan xilligaasi ka jirin xarun gaar ah oo dumarka lagu baro jimicsiga. Waxay rumaysan tahay in iyadoo aan la qaadin biraha jimicsiga uu qofka iska dhimi karo miisaanka. Ilaa 95 kiilan gaaray jimka gabdha dumarkaas kalix ma jirijirin ka. Waxaa ku go'aansaday xaafada inaan ku sameeyo aerobics, wax la dhaho aerobics. Aan xaafada ku bilaabay, aan sameeyey xariga boodaye, cardio exercise badanaa sameynaye, soo zumba wax la doonaa sameynaye, oo jimicsiga waaye isagana, oo miisaanka said hoos loogu rido. Gabdhaha gaariso oo rafaadsan oo siday hooyo aniga oo kale ay yihiin, oo markay umulaan kiilo badan ku darsamaan iyo si ay iskaaga dejiyaan ay aqoonin ee aad bari karto adina wax amaad ka heshaan isdhehe. Ta way fiican tahay birta la qaadayo, dumarka birta la qaada, laakin aniga kiilahayga maxaan ku dejisir anooba qaadinbo. Xarumaha jimicsiga waxaa inta badan tababarada bixiya ragga, iyadoo dumarkana aysan lahayn xarumo u gaar ah. Inkastoo ay Sterling hawshan ku jirtay in muddo ah, waxaa jira caqabado soo wajahay oo ay kala kulantay bulshada oo aan u baran in dumarka ay tagaan goobaha jimicsiga. Waxay dhahayaan adiga degree ilaa waaba samaysay, ka oo fufudud ma iska raadsatid, oo aku dhibaatoweynin mise biraa ku qaadin mise saas aku wacatoweynin, because ayaka Soomaalida maxay aaminsan yihiin gabdha inay qurxo yihiin markay kiilo badan ee qabaan. Ha, markay xoogaa cayla yihiin ay u malaynayaan inay quruxdooda meesha ku jirto, balse caafimaadkooda marka hore la rabaa inay ka fikiraan. Sahara Cabdi Axmed iyo Faadumo Maxamed Yuusuf waxay ka mid yihiin gabdhaha yimaada xarunta tababarka jimicsiga ee macallimada Sterling. Waxay ka hadlayaan isbeddelka ay dareemayaan iyo farqi u dhexeeya hadda iyo markii hore. Wallahi isbeddel weyn horta, oo qofka uu jimicsi badan uu ku helaa fudaana, marka wax kastuu qabsan karaa. Hadda adiga muddo bil iyo nafa ku jira. Wallahi aad ay ugu wanaagsan tahay, waayo anoo waxaa imaaday 89 hadda 2 kg camal waa suure. Waan wada wallahi dhiirigelin fiicanay nooysa macalimadeena. Ani hadda bishan oo 19 aan kusoo biira, hadda bil le dhiganaya isbeddel badan aan dareeme. Qof culusoo abaa kacaysa, taadhayso maxalii jiraysa ku kici kartaa camal. Hadda maasha allah kixtaanka ruuxna kalama fashinaysadaa horey u boodaysa. Sterling waxay aaminsan tahay in tababarkeeda dhanka jimicsiga uu isu keenay dumar badan oo qabta xirfado kala duwan, kuwaas oo ka sheekaysta caqabadaha kala duwan ee haysta caafimaadka dhinaca maskaxda. Meesha lagu dejis gabdhaha Soomaaliyeed kulkooda oo dhib ay kala kulmayaan, qaar dil ay kala kulmayaan, marka jimka markay imaadaan meeshaas ay u noqonay host space oo ay ku nasan karaan, oo gabdha sidooda oo kale arkayaan meesha ku sheekaysanaya. Maxaa arki gabar oo xaafadooda iska joogta markay jim imaato gabdha shaqaynayaan meel ka arkayaan, tan daktarad waaye, tan becsharaday samaysaa, tan keegay samaysaa, tan meekabay samaysaa. Eedana maxay isdhihi aniga hadda maxaan cidda u fadhiyaa, meesha seebay experience ay ka qaadanay, eedana wax ay samaysato nolosheeda ay go'aan ka gaari. Arrintan ayaa noqon kartaa mid dumar badan dhiirigelisa, inkastoo ay jiraan caqabado ku gadaaman oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. kaas waxa uu ahaa macawiye maxamed baraale warbixintaasi nala socodsiinayay ciyaarihan eegna ee xalay kooxda Arsenal ayaa guuldarro kale oo dhanka Premier League ay soo gaartay kadib markii kooxda Everton ay 2-1 uga adkaatay. Weliba goolka guusha daqadii ugu dambeysay oo 2-3 kale maanta ayaa Arsenal laga dhaliyay. Ciyaaraha kalena waxaa ka mid ah Champions League oo caawa la ciyaari doono. Idaacaddiina intaas ayaa kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo.